xirilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo uu heliyo xirilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamed Xasan Cusmaan ayaa waxa ay booqasho ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Garoow ee xarunta dowladda Puntland halkaas oo uu kula kulmay xirilaaliyaha guud maxaabiis ku xiran kuna eedaysan burcad badeednimo kuwaas oo intooda badanna laga soo celiyay jasiiradda Seychelles oo ay horey ugu xirnaayeen Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac ayaa warkaasi noo soo diray. Xeeraliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Axmed Cali Daahir oo weheliyo xeeraliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa kormeer ay ku ogaanayaan sida uu u shaqeeyo ku tagay taliska ciidamada asluubta Puntland iyo xabsiga weyn ee magaalada Garoowe. Xeeraliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa markii uu gaaray taliska ciidamada asluubta Puntland waxaa ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada iyagoona ugu warbixiyay sida ay ula dhaqmaan maxaabiista ku xiran xabsiyada waaweyn ee deegaanada Puntland. Sidoo kale xeeraliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Daahir waxa uu xabsiga weyn magaalada Garoowe kula kulmay 26 maxaabiis ah oo laga soo wareejiyay dalka Seychelles loona haysta burcadnimo. Waxayna maxaabiistan xafiiska xilalinta Soomaaliya ka codsadeen in la iska kaashto siidayntooda iyagoona dhinaca kala dalbaday in qof kasta deegaanka uu ka soo jeedo loo wareejiyo intoo ka harsan xukunkiisa. Xeeraliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa isna sheegay inay wax ka qaban doonaan codsiga maxaabiista dhowaan qaar ka mid ah loo wareejin doono deegaanada ay qoysaskoodu degan yihiin. Xeeraliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa kormeerka kadib warbaahinta ugu warbixiyay kormeeradooda shaqo. Maanta bisha tahay 1-da bisha Oktoobar, xeeraliyaha guud ee qaranka wuxuu kormeer ku yimi xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe. La soo kulmay oo soo maray taliska ciidanka asluubta, waxay halkaas ku wareysay saraakiisha ciidanka asluubta. Kadibna waxaanu tagnay xabsiga si aan ugu kuurgalno xaaladda maxaabiista xabsiga ku xiran. Waxa kale oo booqashadiisa ay ka mid ahayd inuu la kulmo maxaabiist laga keenay xilli hore ee Seychelles laga soo wareejiyo ku eedaysnaa burcad badeed oo la doonayay qaybo ka mid ah oo codsaday in loo wareejiyo xabar inuu la kulmo. Kuwaasna way is arkeen, waxayna ka wada hadleen maxaan ku yiraahdaa sidii loo celin lahaa iyo waqtiga la celin lahaa. Arrintaasuna insha allah waxay kusoo dhamaatay, gol bay kusoo dhamaatay. War baa jiray ahaa in qayb ka mid a ay ka noqdeen oo yiraahdeen ma noqonayno halkaana joogina. Arrintaasna waa la xaqiijiyay, qaybo ka mid a way yiraahdeen anagu waa joogina halkaana joogina mana noqonayna haddii alida. Marka arrintaas ayay ahayd socodkuna intaas ku saabsanaa. Arrintaasna waa soo dhamaatay, wixii hadda diyaar ah in la celiyo insha allahu magacyadoodii iyo raboodkoodii baanu kala qaadanay. Si degdeg waa xabsiga loogu geyn doonaa xabsiga loogu wareejin doona looga qaadi doona xabsiga Garoowe, waxaa lagu wareejin doonaa xabsiga xamar insha allahu cusub haddii aan laydmo. UNDC ayaan la kaashanaynaa qaadistooda haddii aan laydmo, iyaduna maanta goobjoog ka ahayd oo xabsiga dadka la qaadayo tiradooda iyo iyaguna marka hay-addaas kala kaashanaynaa qaadistooda iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba intuu way is kaashanayaa insha allah. Sharmaanka Cabdulqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.